kulankan oo ku saabsanaa dardargelinta shaqada qaranka ayuu hayso wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland iyo hirgelinta qorshaha wasaaradda ee sanadkan ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimo waaxidiyada wasaaradda iyo isduwayaasha gobolada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ugu horeyna kulankan lagu dardargelinayo hawlaha shaqo ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ay qaranka u hayso ayaa waxa ka hadlay isduwaha gobolka Sanaag oo ku hadlayay afka isduwayaasha gobolada waxaanu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ku bogaadiyay kulankan uu qabtay ee uu isugu yeeray isduwayaasha gobolada oo uu xusay inay tahay markii ugu horeysay ee isduwayaasha gobolladu xarunta isugu yimaadaan aniga ku hadlaya afka isduwayaasha gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland aan uga mahadcelinayaa kulankan ballaanan ee qiimaha iyo qayaha leh ee uu maanta nagu kulmiyay adoon nahay dhammaan ba isduwayaasha gobolada daraf ilaa daraf waxa aan agaasimaha aan xusaynaa in kulankeenna uu yahay kii ugu horreeyay ee taariikhda abid tan iyo intii Soomaaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda iyo wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland ba ay tahay kulankii ugu koowaad ee noociisa ee isduwayaasha gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay la kulmaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka adiga iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha waan idinka mahadcelinaynaa talooyinka iyo tilmaamaha waana maalin taariikhiya run ahaantii agaasimahan guud waxa aan qirayaa inuu yahay agaasimo guud oo tababaran oo soo shaqeeyey oo wasaarado badan hadday tahay dulista hawada hadday tahay macdanta biyaha hadday tahay wasaaraddii tamarta iyo wasaaraddii warfaafintaba taasina waxay ku tusaysaa in dee qaranku ragga shaqeynaya intaaba uu magac weyn iyo wax badan ka soo qabtay oo raadadkiisa ay ka muuqdaan wasaaradihii hore uga soo shaqeyn jiray annaguna agaasimo guud maadaama aad noo timid waxaanu ballan qaadaynaa sida aad wasaaradaha kaleba aad raadka ay ugu yeesheen ee aad ka timi ay uga dhex muuqdaan wasaaradihii aad ka soo shaqeysay in wasaaradda warfaafintuna ay ka dhex muuqan doonto gobollada dhammaanba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane maxamed yuusuf ismaaciil ayaa ka waramay ujeeddada kulankan loo qabtay iyo in loo baahan yahay in la dardargeliyo isla mar ahaantaana kor loo qaado oo layskula xisaabtamo shaqada ay wasaaraddu u hayso qaranka dhanka kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay qiimeyn ay ku sameeyeen intii ay joogeen TV-ga iyo waliba raadiyoga qaranka in ay u soo baxday maanta waxaanu isugu nimi kulan aanu ku dardargelinayno habsami socodka howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta dhammaan isku duwayaasha gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu ka wada hadlaynay ama aanu ku faaqidaynay habsami socodka howlaha shaqo ee wasaaradda sidii loo dardargelin lahaa wada xaajood iyo falanqayn dheer kulli kadib waxa wasaaraddu iyo isku duwayaashuba ay ka wada hadleen sidii shaqada loo xoojin lahaa loo wada shaqayn lahaa sanadkani uu noqon lahaa sanad shaqo oo wasaaradda warfaafinta wax badan ugu tahay oo qabsoonto isku duwayaashu hawlo muhiima bay runtii kaga jiraan howlaha shaqo ee wasaaradda waa dadka ka mas-uulka ay wasaaradda uga mas-uula wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta waxaan ugu talagalay sanadkani waa sanadkii ugu horeeyay ama waa sanadkii xukuumadda madaxweyne biix ay qabato doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka waana markii ugu horeysay ee doorashooyin isa saari mid deegaan iyo mid baarlamaanba dalka ay ka dhacaan arrintaasi waxa ay kolayduna jirta waa markii inta xukuumadda madaxweyne biixi iyaduna ay jirtay ay 18 May la xuso iyadoo bilaa Ramadaana waana saddan guuradii ka soo wareegtay madax bannaanidii Jamhuuriyadda Soomaaliland arrintaas si loo xuso oo loo weyneeyo oo dadka loogu wacyigeliyo waxay u baahatay inaanay hawshu aanay ka soconin caasimadda ay ka socoto guud ahaan gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dadka fariintooda iyo hadalkooda iyo message-ka qaranka qaadaana maadaama yihiin warbaahinta qaranka dowladda idinkuna aad tihiin adeegayaashii warbaahinta qaranka dowladda inaan arrimaha ka wada shaqeyno
shaqada nala dardargeliyo. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay qiimeyn ay ku sameeyeen intii ay joogeen TV-ga iyo waliba raadiyoga qaranka in ay u soo baxday. Muddadii aanu joognay wasaaradda warfaafinta, waxaanu aragnay in TV-ga iyo ilaacaddaba markaanu qiimeyn ku sameynay ee aanu aragnay anaga iyo wasiirka wasaaradduba in wararka iyo barnaamijyada ka baxa 90% in ku dhowaad ama 85% ay yihiin warar ku saabsan caasimadda magaalada Hargeysa. In aan barnaamijyo arrimaha bulshada ku saabsan aan laga soo dirin gobolada dalka guud ahaan, in aan warar ay noqdeen hebelba halkaa tegey iyo maayir hebelba halkaa xaliga ka jaray in la iloobiyo qofka wariyay ee profession-kiisii inuu isagu warar iyo barnaamijyo runtii iyo dhacdooyin maalinla'a iyo toddobaadla'aba runtii inuu soo tabiyaa, aanu aragnay inay halkaas runtii gaabkaasina ay ka maqan tahay taana in la buuxiyo. Marka arrimahaas in idinka laftigiina xaaladiina iyo duruuftiina iyo waayaha gobol ee aa ku siman.